واتهاي بسم الله السلام عليكم فضلا وعيتان كان ليقداي ادكا اي اركا ان لايف هاي سنه وي امبليس السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اد بان دين سلام يا دمان تيمبا walaalaha ee Soomaalida ee daawanaya soo dhawaada intaan magacyadiina garanayo waan garanayaa sagal bedel soo dhawow Cabdiraxmaan oo iyo walaalkay Ilaahay soo dhawow aad u soo dhawaada intaan arko dhamaan timba waxaan rabaa inaan idin ku soo warceliyo waxyaalaha aan la kulmay ilaa intii aan ka maqnaa watii aan idin ku iri waa idin ku soo warcelin doonaa hadii Ilaahay aanan ma taqaana u caafimaad siiyo aanan dhimanba waxaan idin hayaa marka arrimo runtii aad iyo aad u kala duwan oo la xiriira xiritaankii foosha xumaa ee loo geystay ninkii walaalkeena ee xanuunsanaa Cabdiraxmaan Dabcasar iyo weliba qaababkii hadda wax u socdaan iyo wixii aan sameeyey dacwadii aan u gudbiyey sirdoonka Maraykanka waxyaalihii ay soo yiraahdeen wixii ay inoo tala ah oo aynu markaa ka samayn karno waxaan ogaataan dhammaan tiimba in aad arrintaasi runtii si fiican uga qayb qaadateen intii xaalad masiijada ii soo dirtay waa idin kaga mahadcelinayaa walaalaha ah oo arrintaasi runtii sida quruxda badan uga dhiidhisay inta aanan idiin bilaabinba waxaan rabaa inaan arrin yar u diro message maan rabaa yaan rabaa inaan u diro nin la yiraahdo Naasir Cadceed oo dhammaan tiimba aad garanaysaan oo ka mid a dadka muctarifka ka ama si fiican looga dhex yaqaano social mediada shakhsigaasoo runtii inta badan ka hadla arrimaha diiniyanka ah ninkaasoo inta badan aynu ku baranay inuu mataqaana ka hadlo wax fiican waxba kama sheegiyo xumaan ah laakiin wuxuu shaakeeto sameeyey wax la yiraahdo analysis wuxuu shaakeeto isku dayay dadka inuu u sheego ninkaas walaalka ah in Dabcasar markaasi uu sameeyey aflagaadooyin which is true iyo cay iyo wax la mid ah xumaan ah ee uu Dabcasar sameeyey sidaasi daraaddeedna uu Dabcasar xaq u leeyahay in Dabcasar la xiro la garaaco la edbiyo weliba lagu sameeyo wax la yiraahdo dhaqan celis in lagu sameeyo Naasir Cadceed soo bandhigay waxaan rabaa Naasir Cadceed inaan hal su'aal weydiiyo dhammaantiina inta idaawanaysa iga gaarsiiya intii caadi u garanaysa Naasir Cadceedna videogan ha loo diro intii aan garanaynina oon caadi u garanayna sheergareeya ha arke waxaan rabaa Naasir Cadceed inaan weydiiyo waan garanay xukunkii aad ku riday Dabcasar oo fakirkaagii iyo diintii Ilaahay ku baray iyo cilmigaagii markii aad isku geysi wixii aad garan karto iyo weliba hadalladii qalaadka hayuu yiriyad soo aruurisay aad xukunad ku riday Naasir Cadceedow in Dabcasar wixii hadda lagu suubinay iyo wax ka daran lagu sameeyo su'aasha aan rabaa marka inaan weydiiyaa waxay tahay dadka magaalada Hargeysa jooga ama Isaaqa la yiraahdo ama aaminsan fakirka la yiraahdo Somaliland waxay maalin kasta annagana yiraahdaan weliba jif ahaan iyo reer ahaan waxayna yiraahdaan faqash waxayna yiraahdaan qadaad weyn waxayna yiraahdaan xumaan oo dhan bayna yiraahdaan waan ogtihiin dhammaantiinba inay arrintaa yiraahdaan Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore Soomaaliyana waxay ku tilmaamaan afweyne in la yiraahdo iyo hadal cay ah su'aasha aan rabo inaan ku weydiiyo marka waxay tahay Naasir Cadceedow qofkii Isaaqa oo aynu qabanno Hargeys aynu ku qabanno Caabudwaaq aynu ku qabanno Muqdisho aynu Kismaayo ku qabanno aynu Garbaharre ku qabanno aynu meel kasta ku qabanno ma waxaynu ku samaynaa sida Dabcasar lagu samaynayo oo raalli baad ka noqonaysaa inaan annaguna markaasi aynu samaynay sida Dabcasar lagu samaynayo annagoo ka duuleyna akhlaaq xumada iyo aflagaadada iyo xumaanta ay geysanayaan jifadaasi markaasi degan deegaankaasi izaad waxaad noo sheegaysaa marka caqligaagu marka wuxuu ku tusayaa nin kastoo akhlaaq daran nin kastoo caynaya nin kastoo fikirkiisa wuxuu rabaa sheegayo ma in la dilaaba Naasir Cadceedow waxaad ku talinayso waa ha la dilo Dabcasar because of waa akhlaaq xiisa maaha annagoo weliba sheegayna Dabcasar uu nin xanuunsan yahay waxaa jooga ayaga u jooga kuwa caafimaad qaba oo weliba siyaasiyiin u ah Faysal Cali Waraabe kow ka yahay midka dalka hadda haysta ayagana uu laba ka yahay waxay maalin kasta caayaan nin weliba dhinta bay caayaan oo laga soo gudbay sanada ka hor bay caayaan waxayna yiraahdaan wax alla wixii xumaan qof dhinta bay yiraahdaan weli ma isku dayday inaad ceedo inaad arrintaasi ka hadasho mise ma kula quman tahay marka in arrinkaasi aad saas u dhigto aday arrintaasi ku taala fadlan hala gaarsii Naasir Cadceed waxaan marka ugu talagalay inaan tuso caqli gaabnida uu Naasir Cadceed leeyahay waxaan idiin sheegayaa qof kasta waxa uu leeyahay haddii loo tixraaco
oo mudankiisa lagu marsiiyo qof kasta oo Soomaali aniga aan ku jir xasbaal gelinaya wa hadii qof kasta oo Soomaali ah la isku dayo in markaasi la fiiriyo xukunka asaga uu marka afkiisa ka leeyahay waxaan u arkaa runtii hadalkaasi inay qalad tahay qof xanuunsanayna in la mariyo maxaa la yiraahdaa maxkamadna ma qabato aqliga bin aadamka sharci caalamka maanta oo dhigayana ma lahan in qof xanuunsanaya wax markaa lagu sameeyo meel adduunka ay ka banaantahay dhaqanka ay dhaqan muslimiinta ma ay jirto taa intaasaan uga gudbayaa waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego arintii xalayto aan ka dhawaajiyey ee ahayd inaan u gudbiyey report ka dhan ah maamulkaasi iyo weliba magaalada Hargeysa FBI da dalka Maraykanka xal aan wacaysan hore in kugu sheegayba waxaan saaka ku kalahay xafiis ay leeyihiin immigrationka waxaan ugu talagalay bal inaan ogaado reportkii xal aan diray ee booliska u sheegay ay yiraahdeen FBI dan gaarsiinay bal meesha xaaladaasi ay marayso iyo weliba sida ay wax uga qaban karaan ana markaasi isku dayaystaan idinkugu ballanqaaday horeba inaan bal isku dayo waxa la wixii karaamkayga ah inaan ka sameeyo si aan uga hor imaado cadaalad darrada iyo weliba waxa lagu sameynayo walaalkaasi xanuunsan anan weliba dhinac kale ka fiirinaynin oo isku dayaya bal inaan maxaa la yiraahdaa arrintaasi wanaag ka geysto waxay ii sheegeen runtii waxyaala aanan hore u fahamsanayn oo aada u fara badan waxay soo siiyeen talooyin fara badan waxay ii sheegeen qaabab kale oo qaabka ka duwan oo markaasi wax loo samayn karo waxay ugu yiraahdeen FBI da waxa loogu talagalay internalka dalka Maraykanka gudihiisa wixii la xiriira inay wax uga qabato laakiin haddii arrintu ay dalka banaankiisa ay tahay in ay wax ka qaban karaan nimanka la yiraahdo CIA da oo weliba ayagana sirdoonka externalka dalka Maraykanka ah sidaasi daraaddeedna ay direen ba already reportyo iyo informationo la xiriira sidii ninkaasi walaalka ah ee la dilayo la jir dilayo weliba lagu dilayo waxyaala cadaalad darro ah ay ugu gargaari lahaayeen ama waxay uga qaban karaan ay uga qaban lahaayeen waxay marka ii sheegeen inay already u direen ba reportkii CIA da kadibna bal ay ka warsugayaan wixii ka soo baxa CIA daas emailna ii soo diri doonaan ama ay isoo wici doonaan haddii ay akhbaar ka helaan ku aadan wixii laga samayn lahaa markaasi walaalkaasi dhanka kaleeto waxay ii sheegeen nimankaasi ciidanka ah xataa haddii arrintaani ay shaqayn weydo inay jirto qaabab kaleeto oo ka wanaagsan oo markaasi wax loo samayn karo loogana hortegi karo arrimahan oo kaleeto inay ku dhacdo qof ka dambeeya dabcasar waxay ii sheegeen haddii aan hayno ay jirto sida videoyadii oo kaleeto aan soo bandhigno oon tusno the human rightska xafiisyada ay ku leeyihiin dalka Maraykanka iyo meelaha lamidka ah iyo maxkamadaha aan geyno wixii dabcasar lagu sameynayey in dowladdu Maraykanku markaasi ay u aqoonsan doonto maamulka Soomaaliland inuu yahay maamul ka hor imaanaya xuquuqul insaanka iyo weliba xoriyatul qowlka iyo in qofka bini aadamka a fikirkiisa uu xorta u yahay laga hor yimaado sidaasi daraaddeedna ay dowladdu Maraykanku samayn karto in la joojiyo sida inay u dabaaldegaan waxa ay ku sheegaan 15 May waxaa la yiraahdo iyo calamadaha xunxunka ah ee guduudkii cagaarka isku jira ee magaalooyinka la wareegaan dhammaantood in laga hor imaan karo waa haddii la soo bandhigo videoyada aynu ku hayno Facebookyada iyo meelaha lamidka ah waxayna u baahan tahay in arrintaas oo dhan la isku keeno oo la horgeeyo meelaha maxaa la yiraahdaa sharcidi ee ka jirto sida maxkamadaha iyo human rightska waxay marka u muuqataa maamulkaas Soomaaliland waxa ay markaasi raadinayeen waxay ahayd runtii in qof qabiil lagu dilo ama in qabiil wax lagu hadlayo laakiin hadda waxaad moodaa hawshu inay u sii socotoba in qof ayaga oo ka mid ah lagu arko meelahan isaga u dabaaldegaya in calanka laga qaadi karo in maxkamad la horgeyn karo maadaama ay yihiin maamul runtii ka hor imaanaya sharciyada caalamka ah sidaasi daraaddeedna ay maxaa la yiraahdaa ku waayi karaan waxyaala badan oy xorriyada ku haysteen Maraykanka taasina insha allahu tacaala waynu samayn doonaa haddii waxa weeye arrintaanu ay saas ku sii socoto oo aan la sii deynin walaalkaasi xanuunsanaya dhanka kaleeto waxay ii sheegeen in qofku haddii uu yahay waxa loo yaqaano dual citizenka ama uu leeyahay labo sharci oo kala duwan sida Maraykanka iyo Soomaaliya oo kaleeto meesha lagu haystana ay tahay dalkii native-ka u ahaa ama meesha dalkii uu ka dhashay ay tahay in markaasi dowladda Maraykanku ay waxa ay samayn karaan weliba kuwa CIA da iyo dadka lamidka ah waxa arrintaasi ay ka geysan karaan ay tahay codsi ah inay u diraan safaaradooyinka
ay ku codsanayaan in qofkaasi maxaa la yiraahdaa la sii daayo laakiin hadii qofka lagu haysan lahaa dal aan Soomaali ahayn ay Maraykanku isticmaali karaan awood military inay qofkaasi markaas ay ku xoreeyaan laakiin maadaama qofka meesha lagu haysta ay Soomaaliya tahay waxa ii sheegay waxa la sameyn karo inay codsi iyo waanwaan iyo xal ay uun sameyn karaan laakiin aysan sameyn karin ay ku duulaan markaasi waxay kaloo ii sheegeen inaysan wax calaaqaad ala lahayn maamulka Hargeysa ka dhisan misena aysan waxba mataqaanaa communication aysan la lahayn waxa keliya markaasi ay sameyn karaanna inay mataqaanaa CIA-du qaybaheeda xarumaheeda Muqdisho iyo Ardisaba iyo Nairobi ay la hadli karaan ay dhihi karaan arrinta meeshaasi ka jirta wixii aad ka qaban kartaan ka qabta laakiin aysan bajirin baa cid markaasi garanaysa wax Hargeysa la yiraahdo iyo wax mataqaanaa iyagu ay u arkaan in la yiraahdo Somaliland sidii anagu aynuba ogsoonahayba intaasi waxay ahayd runtii arrintii aan kala soo kulmay saakeeta xafiisyada dowladda iyo weliba immigrationka oon saakeeta xilli hore ku kalahay dhanka kaleeto waxaan ila soo xiriiray runtii oon aad ugu mahadinayaa Suldaan Axmed oo ka mid ah suldaanada maamulka Puntland oo runtii aan xagga qadka telefoonka ku wada hadalnay asagoo ku sugan magaalada London ariga Ingiriiska suldaanku wuxuu runtii ii sheegay inuu si aad uga xun yahay wuxuuna suldaanku wadaa qaab waanwaaneed iyo qaab odayeed inuu markaasi isku dayo inuu suldaanku la hadlo cuqaasha kaleeto weliba ay joogta Hargeysa waa haddii ayba jiraanba cuqaal oo markaasi uu isku dayo in arrintani lagu dhameeyo xal qofkaasi xanuunsanayana runtii aan loo geysanin wax jirdil ah inta hadda lagu hayo in ka badan ah misana la sii daayo suldaanku wuxuu igu xiray garaad la yiraahdo garaad jaamac oo asna markaasi ku sugan Hargeysa garaadka runtii telefoonkiisa ima uusan bixin waan wacay nambarkiisa waan hayaa garaad jaamac baa la yiraahdaa imuusan bixin waan isku dayay inaan garaadka waco oo aan u sheego arrinta meesha ka jirta iyo waxa uu markaa garaadku qabanayo Suldaan Axmed baa la hadlay garaad oo u sheegay garaad jaamac in arrintaasi la dhameeyo garaad jaamacna wuxuu ku jiraa hawshii in la sii daayo weliba qaab waanwaaneed aan lagu sii daayo maadaama arrintaanu ay noqon karto arrin runtii keeni karta dhibaato una keeni karta dadka markaasi Soomaalida walaalaha ee qabiilada ah ayadoo markaasi loogu soo gabanayo maamul dana qaar leh la rabo in la kala dilo dadka walaalaha ee Soomaalida ah meesha ama ku dhaqan ama meelaha kala duwan ee Soomaalida ay degan yihiin jooga sidaa daraaddeed arrintii dhankaas kaletana waa looga jira oo waxaa socda waanwaan odayeed aan isku darnay aniga iyo maxaa la yiraahdaa Suldaan Axmed oo aynu isku doonayno bal inaan arrintaasi lala hadlo haddii arrintaasi shaqaysana waa alxamdulillaah waxa anagu markastaba aan doonayno waa in la sii daayo shaqsigaasi walaalka ay xanuunsanaya dabcan haddii dabcan la sii deyn waayana wixii kale aynu markaas samayn karno unbaynu samayn doonaa waxaan kaloo rabaa runtii inaan xuso messagekii quruxda badnaa xalow sii daayay walaal oldon runtii aan isleahay oldon tuunkii anigu shaqsi ahaanteyda livekan livekii ka horreeyay aan ku sheegay oo ahaa in maxaa la yiraahdaa coldoon uu ka seexday arrintaasi waxna uu ka qaban karay waxaan rabaa inaan raalligelin ka bixiyo coldoon aan idhaahdo walaal arrintaasi aad baan runtii kaaga raalligelinayaa muuqaalkii uu soo duubayna wuxuu ka dambeeyey lifekeygii xalayto coldoon runtii arrin qurux badan buu sameeyey wuxuu caddeeyey weliba si geesinimo coldoon ugu caddeeyey in la dilay maxaa la yiraahdaa cabdiraxmaan dabca sar weliba mar keliya aan la dilinin ee laba mar iyo weliba in ka badan la dilay si fool xuna loo dilay ayuu coldoon caddeeyey dadku qayb badan oo ka midana waxay aaminsanaayeen wixii coldoon ka horreeyey in markaasi ay tahay wax la buunbuuninayo aysan jirinin cid dishay laakiin aad baan ugu faraxsanahay in coldoon arrintaasi uu caddeeyo wuxuuna runtii coldoon qaatay go'aan geesinimo leh oo ah inuu runta sheego iyo inuu naftiisa u baqo wuxuuna qaatay runtii go'aan aad riski u ah waxaan dhihi lahaa asna coldoon iga gaarsiiya naftiisana ha u baqo magaalada Muqdisho hadda jooga waxaan kula dardaarmi lahaa inuusan ka teginin maadaama cid kasta oo runta sheegta oo cadaaladda ka hadasho oo wixii ay fikirkooda ahaaba la dilayo oo la jirdilayo coldoonna runtii waxaan jeclaan lahaa inuu asagana naftiisa uu u baqo oo maxaa la yiraahdaa uu ka fiirsado tegitaanka uu ku laabanayo magaalada Hargeysa messagekii uu runtii direyna message dhammaanteen iyo inta runta jecel
cadaaladan ka shaqeynaysa runtii uu aad maxaa la yiraahdaa ugu diirsaday ayuu ahaa ee waxaan kala rabaa marka inaan arin yar oo kala runtii aad muhiim u ah aan ku daro oo la xiriirta qaabkii ay arintani runtii u dhacday ee sidaynu dhamaanteen ogsoonahayba arinta la xiriirta xiritaanka dabca sar dadku intooda ugu badan waxay u malaynayaan inay tahay hadal uu hadda hargeysa ka dhex yiri in loo xiray laakiin hargeysa hadal uu hadda ka dhex yiri lagama xirina waxaa loo xiray videoyadii hore wax ka sheegi jiray uu ku caayi jiray cid alla ciduu rabo oo weliba la jarjaray meelaha hadda aad ka daawanaysaan dartiis ayaa loo xiray ninkaasi waxaana runtii aad iyo aad aan ola yaabay maalinkuu hargeysa ka soo degay ciddii daawatay way ka warqabtaa ciddii ogna way ogtahay nimankii maamulkaasi ka midka ahaa ee joogay airboorka hadalkoodii wuxuu ahaa free baa tahay xor baa tahay alla wixii hadda ka horreeya ood sheegtay xor baad ka tahay bay ku yidhaahdeen waa daawan kartaan muuqaalkaasi laakiin wixii hadda ka dambeeya iska ilaali bay ku yidhaahdeen laakiin arrintaasi ma aysan shaqaynin wixii hadda loo xidhana waxay noqotay wixii horey uu yidhaahday taasi marka waxay ku tusaysaa inaysan isla soconin xataa maamulkan dadka ka dhisan qolooyinka airboorka u jooga iyo qolooyinka booliiska ah iyo dadka kaleta xataa islama socdaan waa meel qofkii raba wuxuu raba uu samaynayo waxa ay leeyihiin kiis horaa loo haystay xataa haddii ay doonayeen ama ay hayeen riboot ku salaysan in qofkaani markaasi la qabto intuusan iman ka horna uu ahaa qof riboot ka yaalay ama dalka inuu soo galo dembi ay ahayd magaalada wuxuu hore u joogay ilaa iyo 3-4 weeks ayuu horey u joogay oo weliba uu meeshuu raba life ku marayay cid ka hadashay ma aysan jirin cid wax ku qabatayna ma aysan jirinin ugu dambayntii ayaa lasoo farfiiqay taasina waxay caddaynaysaa in markaasi laska soo farfiiqay oo la yiri maxaa la yidhaahdaa ha la qabto xilligii rabana ma taqaanaa la qaban karo balse aysan ahayn wax markaasi riboodo yaalay laakiin ay tahay arrimo markaasi la xiriira sida uu u kala maxaa la yidhaahdaa sida uu u damiyey aanba idhaahdo caleemasaarkii madaxweyne ku sheegaasi musabixi oo dadkaasi ay filayeen wax weyn inay noqoto balse ay ka weynaatay booqashadii dabca sar ay aad uga weynaatay taasina ay runtii ahayd arrintii loo xiray dabca sar aysan laakiin wax kale aysan ahayn sidaasi daraaddeed walaalayaal wixii aan markaasi maanta aan rabo inaan idinla wadaago majoritigeeda intaasay ahayd waxaan marka rabaa inaan idinkana idin sheego inta walaalaha ee sida caadiga hadda ii daawanaysay inta idaawan doontaba waxaad ogaataan haddii inaan u dagaalamin maxaa la yidhaahdaa cadaaladda haddiinan ka hor imaanin waxyaalaha noocaan oo kaleeta ah maalin kastaba waxaa dhacaysa in qof walaalkiina oo adinka idin la mid ah si cadaalad darra a loo maxaa la yidhaahdaa loo dilo loo jirdilo loo caayo waana layska celin karaa cid kasta oo mataqaanaa wada cadaalad darro ilaahayna cadaaladda ma u taageero waxaan ognahay inuu ninka xanuunsanaya yahay nin maskaxdiisu aysan fadhinin hadalka uu leeyahay anugu marna ma dhahayo waa hadal saxsan waa hadal run ah laakiin waxaan leeyahay waa qof xanuunsanaya qof xanuunsanayana hadalkiisa sida aad dhammaanteen ogsoonahay wax kasoo qaaday leeyihiin malahan waxaan arkaysaa marka ciddii qof xanuunsanaya dilaysa inaysan qof caafimaada markaasi aysan daynaynin waanaad marka dhammaantiinba u istaagtaan ood isku daydaan naad ka hor imaataan runtii waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah kuwiina gudaha joogay iyo kuwiina bannaanka joogaba aad u istaagtaan arrintaasi haddii mataqaanaa aan ka hor imaanana inaan dadka tusi karno inaan cadaalad darrada aysan shaqayn karinin waana idin salaamayaa dhammaantiin insha allahu tacaala aad baan idiin salaamaya waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badanood u daawanaysaan barnaamijka inaad sii gudbisaanna aad baan u jeclaan lahaa maadaama waxa aynu ku jirno ay tahay arrimo la xiriiro cadaalad darrada iyo waxyaalahaas dhammaantiinna waa idin salaamaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh